kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa warbixin hadda ina soo gaartay. warbixintaas oo ah hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee Nissa ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah YouTube-leyda Soomaalida ugu caansan. waa kuma qofkaas maxaase lagu xiray oo lagu heestaa? macluumaadka iyo sheekada YouTube-leygan la xiray inta aanan ku bilaabin daawade waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelkan Suldaan Tube aad subscribe saarato furtana gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan ku soo baahiyo. hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee Nissa ayaa gacanta ku soo dhigtay Sidow Lugeel oo kamid ahaa YouTube-leyda Durdur Media Group. xarigan Sidow Lugeel ayaa imaanaya kadib markii sirdoonka Soomaaliya ay ku soo eedeeyeen inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. hadda Sidow Lugeel waxa uu gacanta ugu jiraa hay'adda amniga Soomaaliyeed iyadoo baaritaano lagu wado. warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in qabashada Sidow Lugeel uu ka dambeeyay fanaanka Axmed Gaarane oo gacanta ugu jiro sirdoonka Soomaaliya. fanaankaas ayaa wararka aan helin waxay sheegayaan in uu soo farmuuqay uuna sheegay inuu la shaqeyn jiray Sidow Lugeel. si kastoo ahaataba milkiilaha Durdur Media Xasan Toob oo aan isku daynay in aan la xiriirno dhowr jeer ayay inoo suurto gelin in aan qadka taleefanka ku helno si aan wax ugu weydiino xaaladda Sidow Lugeel. sida aad wada ogsoontihiinba Sidow Lugeel waxa uu ka tirsanaa janaalka Durdur Media Group. ilaa haddana janaalka Durdur Media Group kama uusan hadlin xarigan loo geeyeystay Sidow Lugeel. ilaa hadda war tafaasiil ah kama aysan bixinin Durdur Media Group. wixii warara ee ku soo kordha xariga Sidow Lugeel barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaa hadduu Allah idmo. waad ku mahadsantahay daawashada aad daawatay muuqaalkan daawade. haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato channelkan waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato furtana gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan ku soo baahiyo. mahadsanid.